دواق يا كود الدنيا دي وديبين الله يوديب kulanti wanaagsan akhyaarta na dhageysanaysay waa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno halganka gobolnimo doonka xeebta Djibouti waxaan la duubnahay jirkayga dawaan idin damaynaya diga malihi waxa farxad iyo raynrayn ba ah in xeebta Djibouti oo muddo dheer ku jiray gacanta gumaysigu ay barito hantiyeeso gobolnimadeedii ay halganka dheer u soo martay hase yeeshee arinta xeebta Djibouti waxay ka mid ahayd taariikhdii ummada Soomaaliyeed u tirsanayd waayo ma aha mid ku kooban sohdimaha dalkaas u leeyahay hase yeeshee waxay saameysaa geeska Afrika iyo in ka shisheysaba halganka gobolnimadoonka xeebta Djibouti waxa uu tan iyo intii uu soo taxanaa ku dhisnaa dagaal ka dhaxeeya quwadaha hor socodka ah iyo gumaysiga halganka ay ku jireen dadka reer Djibouti oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada caamada adduunku wuxuu lidi ku yahay isticmaarka wuxuuna raadinayaa gobolnimo iyo in uu dadku qaayihiisa ka taliyo quwadaha isticmaarku waxay xeebtaasi u arkeen in ay ku taalo dhabahooda saliida waxana cabsi ku abuurtay dawladaha hor socodka oo ka dhashay meelaha marinkaasi ku dhow gaar ahaan jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya wajiga kale oo ay joogista Djibouti gumaysiyashu siisay waxa uu yahay awoodda gorgortanka iyo tartanka siyaasadda hanti goosadka adduunka taasi oo ka damac galay in ay Djibouti noqoto dekad casri ah oo ay ku xirtaanin kumanyaalka markab ee saliidda qaada oo ka dhaxdusa gacanka Babel Mandeb sidaasi oo kale waxay gumaysiga Djibouti ugu muuqatay istaraatiijiya maalmaha dagaalka ku haboon iyo goolad kamid ah meelaha ay hanti wadaaga kaga hor joogsan karaan Afrika iyo dalalka ku xeeran badda cas arrimahaasi iyo dar kale oo badan awadood ayaa keenay in gumaysiga caalamiga ahi ku fara adeego bixinta xornimada xeebta Djibouti ayna maanta la talaabsan weydo ummadaha madaxa banaan ee Afrika iyo adduunka kale haddaba halganka Djibouti ka socday waxa uu huwanaa aayihii Afrikada xorta ah dunida carabta iyo guusha wixii qadariya xaqa gobolnimada nabadda horumarka iyo iskaashiga dalalka adduunka si kale haddii aynu u eegno joogistii gumaysiga ee xeebta Djibouti waxa uu wiiqayay danaha siyaasadda dhaqaalaha iyo taamayeelka xoreynta dalalka soo koraya xarakada gobolnimadoonka xeebta Djibouti inkastoo ay marba heer joogtay waxay xushan tahay taariikh dheer oo ka soo askuntay muddo laga joogo 120 sanadood ka hor 1830-kii ayay ku siman tahay markuu Faransiisku soo hunguriyay xeebta Djibouti kadibse wuxuu ku mashquulay dalal kale iyo xiisada ka huraayay dhulka Faransiiska gudihiisa 1816-kii ayay Faransiiska hawlihiisu xeebtaasi ka bilaabeen markaasii oo ay dawladda Faransiisku ku amartay qunsulki caadan ka fadhiyay Monsieur Lomba inuu dhulkaasi u badbaadiyo danaha Faransiiska awoodda gumaysiga dalkaasi way ku soo ballaaratay ilaa laga soo gaaray shirkii Berlin ee ay dalalka reer Yurub ee wax gumaysanayay ku qaybsadeen Afrika 1884-kii القبا ويسوتشي بيانو
مارك كلا شري واتشير الدونا ولا لئيس جلقبا ويسوتشي ميانو استعمارك كلا شري واتشير الدونا بشي مي لباتن كيدي كون إيو سيديد بقول إيو لح إيو ساقاشن كي أي دولة دا فرانسيسكو رسميهان أغو مقا عوضي دال كاسي حيبتا سوماليهد إيو فرانسيسكو قميستو وحينا مامولكي كسو ورج سي مقالة دا أوبوخ كون سو حووشه جبوتي أو غنعسيقا قايا كويا لطي انتي كدن بيسي قبسا شدي قميسيقا إيو جبوتي وحا أي دولة دا فرانسيسكو نول كاسي أبال قد أهان أغو أغولاتي بقورتو يدي منيلك إيو حبشيدا in ay ku yeelato isdhaafsi ganacsi iyo dana kale oo uu ka mid yahay dhismaha wadada tareenka ee isku xira dekedda Djibouti iyo magaalada Addis Ababa sababta Faransiisku ugu faragoday boqortooyadii Minilikh ee Ethiopia waxay ahayd taariikhii ay Xabashadu ka qaadatay isticmaarsiga Afrika iyo iyadoo ahayd wakiilka gumeysiga qudheeduna saami ku heshay siyaasadeedaasi darteed hanashadii gumeysiga ee xeebta Djibouti waxa ay furtay bog cusub oo ayan mahadin wadaniinta dalkaasi u dhashay gumeysiga ka hor dadka geeska Afrika sida walaalahooda kale ee Afrika waxay lahaayeen awood isku filan xagga la dagaalanka iyo ka faa'iideysiga dabeecadda inkastoo qalabkoodu ahaa kuwa aad u hooseeya haddana ma jirin shaqala aan cadaad siyaasadeed iyo mid military sida maanta haysatay dadka reer Djibouti wuxuu gumeysigu faa'iido kasta xagga xoolaha ganacsiga iyo dakhliga kaleba u shubay wadankiisi waxa dagaal cadaana gumeysigu duhur ku qaaday sidii ummadaasi uga weecin lahaa in nolosha ay ku taagnaayeen ku socdaan waxa la bedelay habkii ay u ganacsan jireen warshadihii iyo sancadoodina waa la niyad jabiyay waxana la curyaamiyay siyaasadoodii dhaqankoodii iyo hidahoodii waxa uu isticmaalka Faransiisku markii uu xeebtaasi soo baleeyay guulay muslimtinimada dadka halkaasi ku nool haase yeeshee waxa uu ku kari waayay in uu marna wax yeelo caqiidada diinta islaamka ee ummadaasi ay haysatay dib u dhaca xaaladda ay maanta ku sugan tahay xeebta Djibouti wuxuu tusaale u yahay dalalka la gumeysto oo dhan masalkaas wuxuu inoo muujinayaa in gumeysigu u taagan yahay dib u dhac iyo ilbaxnimo la'aan waayo dhaqaale boqolkiiba boqol dhalanteed ah dhaqaale ma aha halganka dadka ee reer Djibouti waxa saldhig u ahaa dhibaatooyin ka abuurmay dhigmiradka dhaqaalaha ee dadka dalkaasi ku dhaqan lagu la kacay dhaqdhaqaaqii ugu horeeyay ee dalkaasi ka dhaca waxa dhigay shaqaalihii dulmana ee ka xoogsan jiray shirkadda tareenka sanadkii 1942kii 1970kii ayaa shaqaalihii dekedda Djibouti iyo badmareenadii urur sameysteen ururkaasi oo ay madax u ahaayeen Saciid Garyare iyo Cali Bahdoon oo ujeedadiisuna ahayd in xoogsitada arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha qayb looga dhiibo waxaa ka xog batay gumeystaha sanadkii 1970kii hase yeeshee waxa ururkaasi naadiyo ka furtay Berbera 1950kii iyo Hargeysa 1970kii halganka goobannimo doonka runta ahi wuxuu xeebta ka hana qaaday dagaalkii labaad ee adduunwana hadda badiis markaasi uu ay abuurmeen ururo shaqaale waxaa garaadka ummadda waaye aragnimo iyo baraarujin ku kordhiyey askartii ka soo laabatay dagaalweynahaasi adduunka ee labaad waxyaabaha kaleeto oo ay dadku ka shidaal qaadanayeen waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhex maray dalalka ku yaala badweynta atlantiga 14kii bishii ogos 1900 iyo 14kii oo qorayay in dadka aadamiga ah xuquuqdooda la ictiraafo gumeystahana nooc uu yahayba ay ka kaaftoomaan ama ka waantoobaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka ay gumeystaan 1974kii waxaa soo baxay geesigii Maxamuud Harbi isagoo u horseedaya urur siyaasiya oo gobanimo doon ah soona nooleeyay fikradihii raggii ka horreeyey aasaasayna urur shaqaale oo ka mid ahaa kuwii waqtigaasi Afrika ugu waaweynaa ururkaasi shaqaale waxa uu gumeysiga ku kalifay kuna kiciyey xiisad cusub oo ay dadku shucuurtooda ku muujinayeen waxaa si isdaba jooga u dhacay bannaanbaxyo dhaawac gaarsiiya dhaqaalihii gumeysiga waxayna dhowr jeer isjireen marsada magaalada Djibouti oo iskaga hor yimaadeen
محمود حربي وحو وحبسي بتسياسيه ملذي سكاق وتدير تهاي حقيقين تحقوق ذا شقالها وحونه قامية كنقضي حزب الأورنجري ديموكراتيك يونيون باتي محمود حربي وحو سي بريرا وعدي قضية ضدك اسكو متك اي رير جبوتي ايو ان اي لامهوران تهاي غور اي نقطب ان اي قميسيقا كهوس بحان كدب مركي وسيل لحال لغوغو ليستي دورو شوينكي قود اي مدانياشا برلمانكا وحا كالسوني ذي او ددوينها كهيستي اوغيد لومك عابي ان او نقضو مدح ويناكو حوغينكي قوليهي دولادة بشي چولاي صدن كيدي كون ايا سقال بغول ايا كوية كنتنكي ايادو براسابكا فرانسيسكو مدح ويناكا احا دالكاسي كون ايا سقال بغول ايا سديا ديا كنتنكي مركي اي سودو واتي افتي دي بان بان تاحيد اي دادكا دالكاسي كو داغان لغي قادئي waxa uu ku aloosay qeyro iyo xamaasad wadan jacayl isagoo aan marna ka gaabsan in uu dadka u tilmaamo dhibaatooyinka gumeysiga iyo qiimaha gobnimada gumeysiga Faransiisku wuxuu intii awooda culay saaray in uu dalka xeebta Djibouti Mario Afti Ben Ben ah dunidana maqashiyo go'aankii ahaa sidii uu doonayay wuxuuna ugu dambeystii ku dhambeeyay in uu dalkaasi sii fadhiyo maadaama ay dana kaga xidnaayeen haddii Faransiisku u diyaar ahaa in uu dalalkii Afrika uu ka gumeysan jiray ka kaco sanadkaasi 1980 marna kuma aanu tala gelin in uu raaciyo xeebta Djibouti iyo Algeria waana la wada xusuusan yahay sidii ay Algeria gobnimadeeda ku qaadatay sanadkii 1962 iyo wixii Faransiisku halkaasi ka riday afti ku sheegas inta dalka laga qaadin dadka xeebtu waxay horey waayay arag ugu ahaayeen doorashooyinkii 23kii Juun 1917kii dalkaasi loogu sameeyay baarlamaankii ugu horeeyay iyo golaha dawliga taasii oo 30kii kursiba u helay xisbigii Maxamuud Xarbi Popular Movement Party taas awgeed ayuu gumeysiga Faransiisku gaashaan adag kala hortagay in aanu xisbiga wadanigii Maxamuud Xarbi ku shuban aftidii 1918kii si aanay dadku gobnimo u dooran We iyo noodii la weydiiyay dadka sanadkii 1918kii waxa macnaheedu ahaa ama gumeysi ama gobanimo waxa ka horeeyay xeer Faransiisku ugu tala galay in uu loolankii kooxhii gobanimo doonka ahaa ku laciifiyo iyo si aan dalku xornimo u qaadan tirooyinkii Faransiisku abtidaasi ka soo saaray waxay ahaayeen kuwa aan cuntami karin dadka dalkaasi oo sanadkaasi 1918kii lagu qiyaasay 70,000 oo qof waxa in ay cod dhiibtaan loo diiwaan geliyay 12,833 kaliya wuxuuna markii dambe gumeysigii aftida maamulay cadeeyay in 577 ay dadku doorteen in ay gumeysiga Faransiiska ku hoos jiraan Bani motad helaya Duli kuma gabobe Bani motad helaya Duli kuma gabobe Godol qaday mante Oy godol qaday mante Iyay idin kagagihi Gudul qaday mante Way gudul qaday mante Yanay idin kagagihi Ilahuma gargare waxyaabahaas inta kasookow gumeysigu dadkaasi ku xaday waxa kamid aha in kala bar dadka codka loo ogolaaday ay ahaayeen askarta cadaanka ee Faransiiska halkaasi ka joogay maalintii aftidu dhacaysay cadaanka dhulka joogay waxa loo ogolaaday waqti dheeraad ah oo codkooda ku dhiibtaan iyadoo madawga laga xiray goor ka horeeyay waqtigii loogu talagalay doorashada dhaqdhaqaaqyadii ay hormoodka u ahaayeen Maxamuud Xarbi iyo saaxiibadiis waxay cadaawad iyo culad cusub u qaadeen siyaasadii gumeysiga Faransiisku ugu talinayay Djibouti kuna duudsiyay xuquuqda dadka dalkaasi ku nool u lahaayeen in ay mustaqbalka ay hooda ka tashadaan
sidaasi awgeed wuxuu halyeygii maxamud xarbi abaabulay kacaan shaqaalaha iyo dadweynuhu kaga dhiidhiyayaan heeriyada gumaysiga kuwaasi oo inkastoo aanu maxamud xarbi ka dhex muuqan ahaa maskaxdii daxsoonayd ee ka dambeysay isticmaalkuna uu ku gartay maxamud xarbi waxa uu faafinta iyo taageerada qadiyada gobolnimada xeebta jabuuti u maray dalalka jiinaha masar iyo switzerland iyo dalal kale oo fara badan xarbi wuxuu magaaladan muqdisho yimid markii loo damaashaadayay midnimadii ay gaareen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee xoroobay 1906 noqdayna jamhuuradda soomaaliya wuxuuna isla markiiba muqdisho ka asaasay dhaqdhaqaaqii ku magac dheeraa ban somalism oo ay himiladiisu ahayd midaynta waaxyihii isticmaalku sida fooshaxun ugu kala googooyey dhulka iyo ummadda geeska afrika markii gumaysigu arkay dhiiridii iyo niyaddii birta ahayd ee maxamuud xarbi ugu dhiirirayay gobolnimada xeebta jabuuti hubsadayna in uu midaynayay dadka reer jabuuti ayuu gumaysigu ku eedeeyey in uu maxamuud xarbi rabshadii dhacdaba madax ka ahaa ugu dambaystiina wuxuu gumaysigu hanadkii maxamuud xarbi ku dilay mu'aamaraad lagu shirqoolay dayuuraddii uu la socday dabayaaqadii sannadkii 1906 horena wuxuu gumaysigu geesigaasi baday xabsi cadaadis iyo masaafuris kadib markii la waayey hoggaankii toosnaa ee maxamuud xarbi halgankii gobolnimaduunku wuu hakaday hase yeeshee waxaa soo baxay asxaab siyaasiya 1906 waxay ururkii shaqaaluhu bannaanbaxyo kala hortageen wasiirkii isticmaalka faransiiska bishii noofembar 1906 ayuu xasan guuleed abtidoon oo xeebta wakiil uga ahaa baarlamaanka faransiisku soo jeediyey hindise ay qodobadiisa ka mid ahaayeen in dalkaasi daakhiliyo intaa ka ballaaran la siiyo hase yeeshee dowladda faransiiska ayaa diiday kadib markii baarlamaanku 1902 waxaa waddanku mar labaad magiciisi loo soo nooleeyey xisbigii waddaniga ahaa ee PMP shanti bishii juun 1903 waxaa si rasmi ahaana loo aasaasay jabhadda xoreynta xeebta soomaaliyeed FLCS taasi oo ka soo farcantay dhaqdhaqaaqii ku magacaawnaa Ban Somalism Movement oo uu hore u dhisay marxuumkii maxamuud xarbi jabhaddaasi waxay noqotay tan keliya ee sharci ahaan uga wakiilka ah ummadda ku dhaqan xeebta jabuuti muddo kadib ayay gumaysiga iyo dabaliilifyadiisii jabhad kale MLD oo aan dad haysan ka dhiseen Addis Ababa si ay u xagaldaaciyaan dhaqdhaqaaqa gobolnimadoonka ee ay ku jirtay jabhadda FLCS xorriyad u dirarkii uu waday xisbigii Popular Movement Party wuxuu marar badan ka caraysiiyey xukuumadda Faransiiska waxaanay taasi keentay in la xirxiro madaxdii gobolnimadoonka oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Ciise Sheekhow oo madax ka ahaa xisbigii Union Democratic Afar Ciise Buraale oo ahaan jiray wasiirka baarlamaanka ugu jiray xisbiga BNP iyo ra kale oo ka mid ahaa Axmed Xirsi Liibaan waxaa dhowr jeer dagaalo ba'anay dhex mareen dadweynaha gobolnimadoonka ah iyo ciidamada booliska iyo janda armiga Faransiiska dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa kii 22-kii Febraayo 1906 dhex maray askarta gumaysiga iyo dadka markii ay booliisku isku dayeen in ay magaalooyinka Obox iyo Tajurra ka ururiyaan radio-yada caadiga ee la dhageysto oo ahaa halka keliya ee ay dunida kula xiriireen dhibaatooyinka lagu cadaadinayay dadku waxay heerkii ugu sarreeyay gaareen bishii August 1906 markii ay ummadda reer Jabuuti bannaanbaxii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca kala hortageen booqashadii President de Gaulle waxay askarta gumaysigu laayeen dad badan iyadoo isla markaasi kumanaan qof la soo masaafuriyay Okay, I nur rabne kifahi isagale Okay, I nur rabne kifahi isagale Somalay kulliga kulmiya la sude kadaba dhahay kadaba
bishii September 1966 waxa dalkaasi oo dhan lagu soo rogay bando waxay ciidamadu dad fara badan ka qaadeen warqadihii dhalashada maalintiiba waxa la soo masaafiray oo Faransiisku la wiiyado keenay in ka badan 350 qof waxaana muddo 13 casho ah dalkaasi banaan bax ama banaanka looga soo dhigay 3476 qof oo 2500 oo qof ay yihiin rag inta kalena dumar iyo caruur kuwaasi oo lahaa teesarooyin iyo waraaqaha dhalashada xeebta Djibouti hase yeeshee eeda loo haystay ay ahayd maxaad gobanimo u sheeganaysa xisbiga kaliya oo aan dad laga eedayn wuxuu ahaa xisbigii uu watay Cali Aarif oo la oran jiray RDA oo isagu gumaysiga la safnaa dhaqdhaqaaqyadii ay dadku wadeen waxa ay soo kordhiyeen ciidamo fara badan oo ay Faransiisku halkaasi ku soo daldaleen iyo cadaadis cusub ciidamadii ugu horreeyay ee legionnaire-ka oo ka badnaa 1000 askari oo 180 dhuni raaciye ahaa halkaasna la keenay horantii 1946 waxa ka dambeeyay kuwa kale ciidamada dadka xeebta Caabi waxay ahaayeen ciidamada legionnaire-ka oo ahaa dhigyacabyadii ugu daraa dagaalka kuna caan baxay weeraradii Algeria ay ka geysteen 1916 ilaa 1917 markii xaaladda Djibouti saldhigii weyday ayuu barasaabkii Faransiisku Cali Aarif oo ku xogeen u ahaa ku amray in uu dalkaasi ka tago waxaana dawlad wada jir ah oo ay ku jireen asxaabtii BNP iyo UDA soo dhisay Mr. Maxamed Kamil gumaysiga xeebta Djibouti dagaal ka dhan ah gobanimo doonka kaliya kuma hayn hase yeeshee wuxuu ka galay dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada jagooyinka sare wuxuu baahayay Faransiis wuxuu isticmaalku aad ugu dhaqaaqay in uu dadka ku kala dhaweysto dheef aan macna lahayn waxa dawladdu ciidamadeeda ku taageertay shirkadaha monopoliga ah kadib markii ay shaqaaluhu ka soo horjeesteen ama xuquuqdooda ay sheeganayeen dhinac kale waxa uu gumaysigu ku mintiday in uu dalkaasi dadkiisa u beddelo bulsho aan qanaacad lahayn oo nolosheedu u muuqato dhalanteeda aan sina uga go'i karin gacanta xukunka Paris ama Faransiiskaba mashaakilkaasi oo aad u gubayay waxgaradka xeebta ku nool ayaa sabab u ahaa inay siyaasadda Djibouti xasili weydo bishii Janaayo 26-keedii 1976 ayay xukuumadda Faransiisku sharci ka soo saartay Paris kaasi oo ay qodobadiisu qorayeen in afti xeebta Djibouti laga qaado gumaysiga Faransiisku wuxuu aftidaas ku isticmaalay xeeladaha ugu qafal xun tabaha gumaysiga kuwaasi oo uu ka tabaabushaystay 1976 Faransiisku wuxuu ku qiyaasay dadka dhulka ku dhaqan 1,520,000 qof wuxuuna in ay cod dhiibtaan u ogolaaday qiyaas u badan dadkii uu kalsoonida ku qabay intan aftida la gelin 19 Maarso 1967 dawladdii Diigool gaashaanka ayay ku dhufatay baaqi dhaqdhaqaaqyada gobanimadoonku ay ku weydiisteen adduunka in lala socdo wixii Djibouti ka socday sidaa darteed qaramada midoobay iyo ururka midnimada Afrika labaduba goobjoog kama aanay noqon aftidaasi inkastoo Faransiiska loogu celceliyay in uu aqbalo inay adduunyadu la aragto waxa uu dalkaasi ka waday aftida ka hor waxaa jirtay in ay israaceen labadii xisbi ee waaweynaa ee BNP iyo UDA hase yeeshee waxay taasu Faransiiska ku abuurtay cabsi midnimo oo ay dadku gees isu raacaan sidaasi darteed wada jirkii labadaasi xisbi wuu baabi'iyey Faransiisku Djibouti iyo Cali Sabiix si gaar ah ayuu aftidii dadka laga qaadayay u maamulay
waayo waxaa dadku ku noolay xarakada xarakada amen magaalooyinka kale ee obo tajura iyo dakhil Francisco wuxuu dhimay tirada meelaha cod bixinta ee ay gobnimadoon ku xoog ku lahaayeen isagoo ku kordhiyay meelaha uu dadka ku lahaa xisbiga gumeysiga ee RDA si doorashada aftidu ugu dhamaato habkii loo dejiyay waxa ciidamada xeebta joogay la gaarsiiyay 10,000 oo askari waxa la diiday in loo ogolaado aftida kumaan kun qof oo doorashooyinkii hore ka dib qaangaaray waxa xoog dalka looga masaafuriyay doorashada aftidaas awgeed 8,000 oo qof in ka badan ugu dambeystiina gumeysiga Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in 60% ay dadku ogolaadaan isticmaalka Faransiiska taasi oo ahayd khayaanadii ugu xumayd afti adduunka dad laga qaado nasiib wanaag ummadaha adduunku waxay aftidaasi u arkayeen sidii ay u dhacday iyada oo jaraa'idka iyo qalabka kale ee warfaafinta ee reer galbeedka laftigoodu muujiyay wixii dawladda weyn ee Faransiisku ay ka dhoobdhoobtay dalkaasi waxyaabaha la yaabka lahaa ee aftidaasi markii Faransiisku tirooyinka soo saaray ka xishoon waayay waxaa ka mid ahaa in uu Jabuuti oo isugeynta dadka magaalooyinka kale oo dhan ka dadbanayd uu siiyey cadadkii ugu yaraa tirooyinkii dadkii codka magaalooyinka ka bixinayay magaalada Jabuutina lagu wareejiyey sili koronto ah iyo miinooyin iyo inay kumaankun iyo kumaanku ku ooday jeelasha dalkaasi intii aan aftidu socotay markii aftidii dhammaatay waxay askartii Faransiisku xireen madaxdii dadka iyo rag odayaal ahaa oo xagga siyaasadda taariikh ku lahaa kuwaasi oo u badnaa oo u badankood u diray xabsiyada uu ka samaystay jasiiradda Eron ee gacanka tajura siyaasiyiin kale ayuu gumeysigu aftuubay kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Jaamac Adoole oo isla markiiba uu dilay dhagartaasi loo geystay hoggaamiyeyaashii dadka waxaa ka dambeysay in Cali Caarif oo gumeysigu u bogay doorku aftida ka cayaaray loo magacaabay ra'iisul wasaarihii xeebta isla sanadkaasi ayay dawladda Faransiisku beddeshay magacii asliga ahaa ee uu taariikhda adduunka ku lahaan jiray loona yaqiinay qarniyada badan waxayna ku magacowday Franchi Anfar aan Ciise Territory halkii uu ka ahaa xeebta Soomaaliyeed sanadihii ka dambeeyay dadka reer Jabuuti waxay qaadeen tallaabooyin isku xiray halgankoodii inkastoo oo gumeysigu niyad jab iyo moral dumis ku weeteeyay haddana dadkii xorriyad doonka ahaa kama gaban in ay bareerahooda gobannimada ku saabsan si anbaqaadaan dhulkoodana ay ka samata bixiyaan mugdigii gumeysiga 1968 bishii Oktoobar waxaa midoobay laba xisbi oo la kala oran jiray LBA iyo LAO waxaana isna ku biiray xisbigii AGB waxaana halkaasi 1947 ka dhashay xisbiga gobnimadoonka xeebta Jabuuti ee marka la soo gaabiyay loo yaqaano LBAI xisbigii Cali Caarif uu wateena waxa uu la baxay UNI xeebta Jabuuti oo ku fadhida dhul dhan 24,000 oo kilomitir oo gees walba ah ayna ku nool yihiin 500,000 oo qof dad ku dhow oo 100% muslim ah waxa gumeysigu tan iyo bilowgii ka shaqeynayay in uu kala qayb qaybiyo dadkaasi isku dhalashada ah una kala fariisiyo jilib jilib markii uu ku kala furfuri waayay xiriirkoodii diinta caadada dhalashada dhaqanka iyo nolosha halganka gobnimo doonka xeebta wuxuu dhaqdhaqaaq cusub yeeshay sanadkii 1947
وحسي بلاران دوني دا او غاري باقي ارورادا سياسيغا اي حريات دا او دقالامي اي LBAI ايو FLCS شيرالكا واوين اي قرامادا ميدوبي ارورka مدنماد افريكا ايو كوالا ميدكا اه وحا قدارين عسوب لسيي قدية دا حيب تجبوتي labadii sanadood ee 1975 iyo 76kii waxaa dhaqdhaqaaqa gobnimadoonka ee LBAI iyo FLCS ay gaareen heer sare tiradii mudanayaasha baarlamaankuna waxay isu rogtay inay mucaaradintu aqlabiyad yeeshaan waxaa kor u kacay garaadka siyaasiga ee dadka sida awgeed waxa ay sameeyeen barnaamijyo gobnimadoon ah iyo in dalkaasi laga furo qarqarsiga gumeystaha waxay dadweynuhu dalbadeen in si dhaqso ah xurriyadooda loo siiyo iyadoo aan wax shuruud ah la daba dhigin in dadka waraaqihii dhalashada loo habeeyo in laajiinta faraha badan ee dalkaasi dibadda looga saaray ama laga masaafuriyo dib loogu soo celiyo iyo isla markiiba in la sii daayo dadka xagga siyaasadda waddankaasi ugu xidhnaa iyo in dadka aan nolosha lagu ciririyin magaalada Jabuutina siliga dabka leh laga wareejiyo xeebta Jabuuti waxaa ka dilacay halgan dagaalkiisu ku fooraro siyaasadda cawaaqibka xun ee Faransiisku dalkaasi ku wareejiyay marar badan ayay ciidamada gumeysigu ku burureen dhaqdhaqaaqyada gobnimadoonka oo ay dadku si nabadgelyo ah ugu doonayeen inay aayahooda kaga tashadaan iyagoo si naxariis dar ah tacshiirad u mareeyay dad badan oo wataniin ah oo aan waxba galabsan cadaadiskii isticmaarku ku dagayay dadka xeebta Jabuuti waxyeelo uma geysan ujeedooyinkii dhaqdhaqaaqa gobnimadoonka waxayna ku sii tarmiyeen nacayb gumeysi bishii February 1976 waxay ciidamada gumeysiga Faransiisku weerar qaawan ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyaga oo ku marmarsiinayay in ay xilinayeen is afgaran waa dhexmaray iyaga iyo jabhada xoreynta xeebta ee la yiraahdo FLCS inkasta oo dad lagu laayay qaar la xirxiray siyaabo badan loo afqabtay waxay gobnimadoonka ku guuleysteen inay dejiyaan taliskii Cali Aarif ee lugta jiidayay danaha dadweynaha dalkaasi ku dhaqan shirkii Mauritius ee ururka midnimada Afrika ayay xisbiga LBAI mudanayaasha aqlabiyadda baarlamaanka iyo jabhada FLCS si rasmi ahna isugu raaceen inay meel qura uga soo wada jeestaan xoreynta xeebta Jabuuti ugu dambeystii waxay ururadaasi gobnimadoonka Faransiiska bishii February ee ina dhaaftay 28-keedii shirkoodii uga bilowday magaalada Paris ku marsiyeen in uu dalkaasi gobnimo siiyo bishan June ee aanu ku jirro 27-keeda oo ah maalinka biri ah waxana bishii May ee ina dhaaftay dalkaasi la mariyay afti dadku ay ku dooranayeen in ay gacanta Faransiiska ee gumeysiga ku haraan iyo in ay iskood isu taagaan oo ka mid noqdaan dalalka xorta ah ee adduunka waxana taasi ku dhamaatay iyada oo ay dadka xeebtaasi ku dhaqanay 189 in ka badan doorteen in ay madax banaani qaataan oo gumeysigii ka baxaan soo haystay muddada 120 sanadood ka badan naha hanguni miyo dibat mutho do mahalai gasarai dina yadai dara harta wahye ladihi dagdagi alan kadid baiso maso dihi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxay intii ay jirtay taageero heel iyo hoob la barbar taagnayd gobnimadoonka xeebta Jabuuti ee uu Faransiisku gumeysan jiray iyadoo u arkaysa in ay ummada dalkaasi ku nool ay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ka taliyaan ay gaaraan madaxtinimo iyagu ay xor u yihiin Soomaaliya had iyo goor la waxay u tilmaami jirtay dhaqdhaqaaqyadii gobnimadoonka ee dalkaasi ka jiray siyaabaha gumeysiga iyo kuwa u adeega ay shirqoolada ugu sameeyaan ummada dalkaasi ku nool iyagoo isla markaasina dalka Soomaaliya uu adduunyada u muujiyay sida dadkaasi xaq ay ugu leeyihiin iyo in loo ogolaado gobnimada si ay ummadaha adduunka ula saan qaadaan
jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya waxa had iyo jeer ay ku baaqaysay baahida dalkaasi Djibouti u qabo in uu miciida gumeysiga ka xorobo una madax banaanadan dadka halkaasii ku nool ee u dhashay sida waafaqsan xeerarka qaramada midoobay iyo ururka midnimada Afrika waxa bishaaro bogaadin iyo farxad leh in ay dadka xeebta maanta u laacayso hididiila cusub iyo nolol qaali ah taasi oo u baahan halgan ay maanta ku dhisan wadankooda horumarinta iyo guud ahaan sidii ay u noqon lahaayeen ummad dhidban oo adduunyada la sanqaada taariikhdan cusub ee maanta xeebta Djibouti u soo dhalatay waa mid ka farxinaysa qof kasta oo Soomaaliyeed meel uu joogaba waxana aan shiku ku jirin in ay maanta soconayaan himilooyinkii ay ummada Soomaaliyeed muddo dheer ku dhaadanaysay iyada oo maalinka birri ah ee ay xubta Djibouti xoroobayso ay u tahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba maalin kamid ah maalmaha ay qadariso oo gobolnimadeeda ku tilmaaman دواقيا دكوز الدنيا دي وديدين الله يوديب xiyaartana dhageysanaysay intaasii waxa ku dhann barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo koobnay halgankii dheeraa ee dadka ku nool xeebtaasi Djibouti ay u soo mareen sidii ay u hanan lahaayeen gobolnimadooda waxaan la duubnahay jidkayga dhaawacan idin dhammaynaya degaan malidihii